Anigu hanweyni hoobuu. Anigu hanweyni hoobuu. Adoo Soomaali hoobuu miyaa taqaanaa? Anigu hanweyni hoobuu waa aday cusub. Hoobuu waa homoseksual waa laf Soomaali. Hoobuu haddaad mooday. Waa hoo iyo buuna waa xaarka mawti. Inaan sameyn. Hoobuu. Hoobuu waa homoseksual. Af-Soomaali, inaan magac waa la helay. Hoobuu, anigu hanweyni hoobuu baan yidhi. Waxaan halkaa eragaa ku keenay cajaladii heestayda ee odhan jirtay. Anigu ku heesaday iyo waxay xagga Facebook iyo wajibu ee waxay ku salbacaya anigu hanweyni hoobuu. Hoobuu waa homoseksual. Hoobuu dewa hoo iyo buuna waa xaar mawti. Anigu hanweyni hoobuu. Wasalaam, wasalaam, wasalaamu calaykum.